kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeenna ahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay dhimashada taliya shahmacabe oo weli meydkiisa la weysan yahay diyaaradaha imaaraadka oo duqeeyey ciidankii ka badbaaday weerarkii coos weyne xasan sheekh oo laga dalbaday inuu isbeddel weyn ku sameeyo hoggaanka ciidanka iyo wararkii ugu dambeeyey kilaaf ka taagan billa soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horayney xog cusub ayaa laga helay dhimashada taliya shahmacabe oo weli markiisa la weysan yahay xili ehelkiisa ay weli rajo ka qabaan in ninkan la helo isaga oo nool balse hadda waxaa sii dhammaanaysaa rajada laga qabo in la helo taliya shahmacabe oo nool ama dhaawac ah amamidkiisi xitaa taasoo rajo gelin kartaa qoyskiisa taliyihii guutada cumar bin khadaab ee ciidanka xooga dalka soomaaliyeed mukhtaar shahmacabe ayaa hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan ee geeridiisa waxayna boqol kiiba sagaashan ay e noo xaqiijiyeen ehelka taliyuhu in nolol iyo geeri weli ay ku laayihiin ayna u badinayaan in ninkaasuu dhintay maadaama haddii uu nool yahay ugu yaraan xiriir uu soo samayn lahaa haddii uu ku goodoonsan yahay deegaanada duurka ana ugu yaraan uu dalban lahaa gurmad iyo ciidan dheeraad a maadaama isaguu u ahaa taliyo buuxa oo ciidamo guuto dhannah uu hogaaminayay eelkiisa ayaana si cad inoogu sheegay inay soo dhammaatay rajadoodii ahayd in nolol ay ku arkaan taliya mashaamacabe haatanna ay sheegeen in xitaa ay weysan yihiin meydkiisa oo ay ka baqdi qabaan in ninkan isago nool duurka u cararay ay duqeeyeen diyaaradaha droniska ee weerarkii coosweyney ciidanka u gurmaday xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysaa waxaynaquus iyo niyajab weyn ku abuuraysaa qoyska taliya shaamacabe in ninkaas xog badan laga helo dowladda iyo taliska ciidanka xoogga da lagama helin jawaab saxa oo ku aadan nolol iyo geeri taliyuhu waxaana taliska xooga ayy qoyska u sheegeen sida ay noo soo gudbiyeen in baaritaan iyo dabagal weli ay wadaan oo ku aaddan taliyaha iyo in ugu yaraan la helo meydkiisa taliyahe shahmecabe ayaa warar kale ay sheegayaan in weerarkii coos weyneed fagta hore u ku dhintay oo xitaa duurka u baxsan halka wararkai qaarna ay tilmaamayaan in taliyaha iyo ciidamada qaarkood ay carireen dhanka duurka ay u baxsadeen taasina ay keentay inay is waayaan ama xiriirkii uu go'o ilaa iyo haddana ninkan nolol iyo geeri laguma hayo waa la xaqiijinayaa dhimashadiisa boqolkiiba sagaashan qousayna dareemayaan ehelada qoyska xog kale ayaa waxay noo sheegeen ehelada qoyska taliya shaamacabe in wiilkooda ay uga baqdin qabaan in ay dileen diyaaradihii droniska ee imaaraadka soomaaliya uu ku taageerayey ee howlgalkaas qaybka ahaa diyaaradahan ayaa la sheegay in laga lahaa dalka imaaraadka carabta ayna u gurmanayeen ciidankii coosweyn logu galay waxaana la sheegay in qof kasta oo nuucsada ay bartaameysanayeen maadaama la kala garan waayey raggii shabaab ee soo weeraray xerada iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama y isku daraysiyo isku dharaysiteen taasi waxay keentay in khasaraha uu kordho xitaa diyaaradahan kuma fakan ee dhanka duurka xitaa macafinowa ay duqeeyeen waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha daroniska ay ninkan ku dileen duurka fooge deegaanka coosweyne taasoo keentay in xitaa la waayo meydkiisa halkaas shaqhsiyaad iyo askar kale oo taliyaha ciidankiisa ka mid ahaa ay noo xaqiijiyeen in bitem uu ku dhacay taliyaha oo bilowgii hore ee dagaalka isagoo taagan madaxa ay ka haleeshay meydkiisana coosweyna uu yaallay xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa waxayna u muuqataa in dowladda soomaaliya war iyo wacaal weli ay ka keyn laadahay taliye shahmecabe oo noolol iyo geri lagu laayahay eheladiisa ayaana hadda si cad ino uu sheegay in ninkan diyaaradihii droniska ah ay ka cabsi qabaan inay duqeeyeen ayna u haystaan imaaraadka carabta haddii la xaqiijiyo meydkiisa in diyaaradii ay duqaysay way soo tarayaan wararkanii jabka weyn ku abuuraya qoyska taliya shahmacabe oo ku aadan in weli lalayahay dowladdii iyo ciidan ku tirsanaanay laayii hadda wax jawaaba kama aysan soo bixin maqnaanshaa taliyahan oo aan lagu haynin nolol iyo geeri intaba jawaahir baarqab oo iyadu ah guddoomiyaha haween gobolka banaadir ayaa ilaayii hadda iyadu si cad u sheegin in ninkanu nool yahay marray hadasha waxay tilmaamtay in rajadoodu ay ka qabaan inay arkaan taliya shaamacabi oo nool balse taasi hadda way sii dhammaanaysaa dadka furimaha hore ee dagaalka joogana waxa ay inoo xaqiijiyeen in taliya shaamicabi uusan noolayn oo uu dhintay maadaama nin taliya ah haddii xitaa u badbaado maalmo intaasi le-eg u maqnaan lahayn isla markaana ay tani ka dhigan tahay in uu dhintay taliya shaamacabe dowladduna weli ay qarinayso dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa laga dalbaday inuu isbeddel weyn ku sameeyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa loo soo jeediyey dalab ah in isbeddel digow ku sameeyo wasaaradda gaashaandhiga iyo taliska ciidanka xoogga si guul looga gaaro dagaalka lagula jiro khawaariijta shaqsiyaadka iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo ciidamada ayaa qaba in inta taliyaha ciidanka xoogga muxudiin uu yahay wasiirka difaacana jaamac uu yahay ciidanku guul aysan gaaraynin waxay sheegeen in labada shaqsi aysan midkood u qalmin inuu hogaamiyo talis intaasi leeg iyo wasaaradda difaac waxayna ka dalbadeen xasan sheekh maxamuud haddii uu doonayo in dagaalka shabaab guul ka keeno uu halkaas geeyo dad loogu talagalay khibrad iyo aqoonna u leh hogaaminta ciidanka taliyaha ciidanka xooga dalka soald jenraal muxudiin ayaa lagu eedeynayaa in isagu uu ka baaxad weyn yahay taliska uu hoggaanu yahay maadaama ninkan urur guuto iyo sidoo kale ee qeyb yar oo ciidanka uu maamuli jiray darajadiisuna gaashaan la sare ay ahayd hal mar uun sareeye guuto la geeyey loona dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed khuburada dhanka amnigaah iyo ciidamada ayaa had dalbanaya in isbeddel dadega lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo khilaafkooda uu sii laba kacdeeyey meel xunna uu gaaray xaaladda ayaa haddaa isbeddelaysa waxayna u muuqataa in wararka qaarkood ee soo baxaya niyajabweyn iyo quus ay ku abuurayaan geesiyaasha qaranka soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud ayaa hadda diyaargarowgii ugu xoogganaa ka wada magaalada maxaas iyadoo la sheegay in xubnaha qaarkood loo diiday in ay hoggaamiyaan frontlineka dagaalka la keenay saraakiil kale oo daayara oo iyago horkacii doon dagaalkaasi taasoo kuu muujinaysa in xassheekh maxamuud uu dhaqan gelinayo dagaal midaysan oo lagu qaado kooxda cadowga shabaab ee dhibaateeyey dadkii dawladnimada soomaaliyeed khilaafka dhanka villada ayaana hadda sii laba jibaarmay maadaama madaxweynuhu go-aanad keligiisa uu qaatay saaxiibadii isku raranka ahaydna ay si weyn uga shakiyeen dareen ay ka qaadeen in xadsheekh uu isbeddelay booskoodana ay waayi doonaan taasoo caqabadu weyin ku noqon doontaa in billada isla jaan qaadaan saaxibayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo